قالها سيدي الصبر تنولش وقرحيا سكة استي لبض قف أي إسكوت عالجين هدي أنا قال إسكو هاي سنين تيجي عال كذا أمر رير كذا وحسي كرا يا ماهن أنا وآمي السنة هاي صراحة فهمت معها إن نقالها وحقرحيا نولش قويسكا ما أنت نك هذا هدي أديكا باهي هذا أون بحين كرين وحول بعض وبعن تهاي ونقول لمستيري كرنو قادة حتى ونطبق كوشيد كرن أما وحبانو وكو قادة كرن تسوام على ذو حتى هذا اللي بقى ون اسم قادة تعيل كينو وحسي جراية ما أهمرون بقى اسكو شيء ينهات مسابين أفكر بالآدة اللي مدي سوحوك ما بدي شو قرش إنو حيستينا عن حسن أفكر بالآدة بالآدة اللي مدي سيدد نمس إلى حباسي ولا يري ولوي وكو صبر باري مرحام الله يسعران كرو وادعي كرتاني إنو هم يبدن لي هاي ودو مركز كان هذه شراد مركز دمر فوتا حنان ودا ادو حاسا دي غور كلا لغا دبا كان كل ادو واحد و اركيسا ان لو خمي معنا عدي حتى هوينيدا او نينكيدا او جعلها اني اوبد بدن او دشو تي انو كو دريهلو كو اوغادو او سن اوغا تين او لا كوريو انو اسكو تيا حتو بريك تاغي دونا او كبا دان همي وين او هينينا يا إنه سنت ما هكو بعدين هلا تجلس ما هينا قف كان يسكون حنتني أنا يسكون أنا سنتي قف كاتت كوكو تعيش أكتر تيكر تان أنا كوش هذا مب نبى تان كوكو سنة هي وحالة يا ما إنه سنة هي سن أني وح قرش هذا أديك وكافة إذا سنة تعال أديك تعيش لكن إسكو كوم تعلى ها وحدة كرويان لكن أنا كلامها بطن أخير ميل دكان ولا السنة رقم هي ني تن كلاي وطا نو سومالا هادين ناي وحنا لا انا هورتا بري وخ خولا من نحيسين جيرن با اسلامه وخ خولا جيرن خولا ما عود دكودا لا عنا معنيي قف في عنبل راسده قف كان تو خولا لي هي خوليس كوما فاعيان لكن ساي كوما فاعيان marka inagu isku meena doorin jirin xoolo sabana dambayn kasto wax la boonboonayo la yiraahdo macnaha waa qadil lacag bulayay hebar wa taajir iyo waxaas ilaahay ba taajireen laakiin inagu xoolo isku meena doorin jirin السلام عليكم داوديال هلكني وا سي بي اي كوسودا واده برامجك دنيده هوينكا ويدين كيمينيا استوديوها مغالده مقدشو برامجك وها مانتا مرتي ايغو اه رحمه علي و عاشه علي او ايغلا قيب قادن دونا كوسودا واده برامجك دنيده هوينكا ما هسند ادب ما سنتين وها دمان ما هاد علينايا شقالها سي بي اي و نوغ اسومي استوديو هودا ان حالي هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع الباد جوكتان وإن السلام يا سودو عاشق السلام عليكم ورحمة الله هلقا حق السلام يا شبالا استوديو اي لما انتو دميري شوغان بأي يوم مضم مسلمين تا هذي هاتنا السلام ان وحانكو هرمرا يا رحمة مركا لغا هادلا يو أريمها قويس كوكالي وحيليين آس آسيب بلوء ninka iyo gabadhu markay gabadha dooranaysaa ugu horeysa nolosheeda ninka marka la isleeyahay waxbay ka eegi kartaa gabadha ma waxa la ga eegi kara doorashada ninka ugu horeysa inay dhaqaalaha ka fiiriso mise mas'uuliyad ahaan waa mahadsantahay bashra laki in hadii aan su'aashaas kaaga jawaabo horta gabadha wiilka ay xulanayso gabdhuhu tee isku si wax uma xushaan gabdhaha gabar ba sibe wax u xulataa gabar toq bay wax ku xulataa gabarna lacag bay wax ku xulataa gabarna dabeecad iyo dadnimo wax ku xulataa marka lama dhigi karo de gabdhaha isku sibe wax u wada xushaan aniga ahaantayda hadii aan ka hadlo de ninka raga waxaan ku xulan lahaa waxa weeyaan dabeecadiisa iyo dhaqankiisa hadii yani qofka tabacadiisa iyo dhaqankiisa aniga aan ka helo de waa qofkayga ma eegay hantidiisa ma eegay wax kale marka waa sida ama santay een adiga mudan gabadhu marka loo eego ugu badanaan waxa la isdhihi karaa waxay dooran kartaa in mas'uuliyadiina leh dhaqaalana haysta mise gabadhu waa in ninka hal dhinac laga fiiriyo ayaa isleeda okay waa sax een horta qofka markii aad uu mas'uuliyad leeyahay day gabar walba way jacashay horta inuu ninkeeda uu leeyahay mas'uuliyad uu leeyahay hanti hadii uu ku sii darsadana day weeba ka sii fiican tahay
oo badanaa ragga Soomaalida ninka wax haysta badanaa kuma badna mas'uuliyadda oo wuxuu ismoodayaa ninka markii uu wax haystaba yaani mas'uuliyaddaadi kaliya wuxuu moodayaa in uu wax ku siiyo oo kaliya ta ma fahanti laakiin marka uusan waxbana haysan markaas waxaa laga yaabaa de mas'uuliyadda dhan inuu u qaadanayo in ay tahay macnii si dhan walba adiga aad jeceshahay wuu kaa dhisayaa laakiin haddii uu wax haysto keliya mas-uuliyaddiisa wuxuu u arkayaa inuu wax ku siiyo oo keliya yacnii aniga sidaasaa aaminsanahay caasha maalmahan waxaa haysatay baraha bulshada kelmada leeyahay fakiir ninka fakiirka ah waa kuma ayaa la dhihi karaa waa si wanaagsan horta qalbiga faqiir laga noqdaa ma alxamdulillah ilaahay faqiir nagama dhigo dadkeena muslimiinta ah anigu ma aaminsan inay faqiir layihin waa qof ilaahay rasuulkiisa aaminsan faqiir lama odhan karo oo miirkiisa iyo maankiisaba qaba laakiin macnaha waxaa jira in hanti la qiimeynayo oo dee faraandi falaan waxba duugaan ba soomaali ku maamaada macnihii qofku markaan waxba haysan waxyaaba fara badan baanu kaa dhisi karin dee oo aanu kaa caawin karin markaas aniga aragta ahaanteeda waxaan aaminsanahay kelmadda faqiir saasaa loola jeedaa macnihii qof aana waxba kuu qaban karin marka waxaa leedahay ninka faqiirka ah waa ninka waxbana aanan qabsan mase waxaan dhihi karnaa waa nin isagoo shaqaysanaya dhaqaalo fara badan aanan heli karin macnihii anigu aragta ahaanteeda waxaan u arkaa qof wax faqiir la ydhahaba inaynu jirinba laakiin soomaalidu macnihii ay ka hadlayaan qofka inaanu dhaqaalo haysanin waayo maanta haddaana dhaqaalo haysan waxaad iga soo baahatay sidoodii kuguma qaban karo adigoo bushara haddaad iisoo baahatay waxaasan kaaga baahanahay anig kuma awoodi karo markaa macnihii awood yaridaa uun qofku aanu meeshaad doonayso taalantigeeda ku gaadhsiin karin in laga wado maa arkaa su-aashaas intaanan ka bixin raxmaan ninka faqiirka ah kee waa kuma ayaa la oran karaa bal adiga fikir ahaantaada waad mahadsan tahay bila aadanka laba mar buu faqiir yahay faqiir soomaalida waxay u tiraahdaan horta inta badan markii aan sida soomaalida ay u taqaano aan ka hadalno faqiir waxay tiraahdaa qofka dee aanu waxbana haysan laakiin anigu faqiir waxaan u aqaanaa qofka qalbiga inuu isagu faqiirka yahay because qof wax haysto oo faqiir ahdar arkaysaa yacnii qofka wuxuu faqiir ku noqon karaa markaan leenahay uu wax haystouu faqiir yahay wuxuu faqiirku isagoo hanti haysta hantidiisa uma muuqanayso reerkiisu waa ka baahan yahay naftiisuna way ka aradan tahay dadkiisana dee waxba kama taro marka faqiir qofkaasoo kale taa la oran karaa faqiir maaha qof aana waxbana haysan waxaa jira qof aana waxba haysanin oo maanta haddii hal dollar ay soo gasho ood soo ag istaagtid halkii dollar ku siinaya faqiir lama dhihi karo marka qofkaas qofka faqiirka ah waa qofka qalbiga faqiirka ka ah hanti walba uu haystana dee aanan reerkiisana ka baahan yahay naftiisana ka aradan tahay cidna aanan waxba ka tarin anigu kaasaan faqiir u aqaanaa dadku inta badan faqiirka waxay yidhaahdeen ninka aanan jeebka weyneyn ee aan lacagta badan haysan aanan waxyaabaha badan oo dakhliga aysan soo galayn haba yaraata waxa soo galaya kaas isaga ma la dhihi karaa wuxuu soo hoos gali karaa dadkii taajiriinta aha oo marxaladii faqiir lagu tilmaami lahaa waa uu ka soo baxay oo inta ka hooseysa ma lagu tilmaami karaa inay yihiin fuqaro wallaahi horta fuqaro ilaahay nagama dhigo horta faqiir sidii aan hore kuugu sheegayba qalbigaa laga noqdaa maahane gacanta faqiir lagama noqdo danyar baan dhihi karnaa macnihii dadka aana waxbana haysan oo faqiir laguma tilmaami karo danyartuna dee way iska jirtaayo soomaalida maanta waxay u badan tahay danyar markaa sida runta aan ka wada hadalno gebigooda wax ma wada haystaan marka qofkaas waa danyar dee danyar hadduu yahayna beri waxaa laga yaabaa inuu ilaahay wax siiyo uu ka baxo dhibaatada markaas uu ku jiro laakiin faqiir lama dhihi karo dee qof caashaay dunida markay dadku guur samaynayaan caalamka ajaaniibta ah waxay eegaan gabadhu inay shaqaysato ama ninku ku mustawo tahay amaba dhaqaale ahaan labada reer ay siman yihiin bal ka waran soomaalida ma la isdhihi karaa ninka iyo gabadha haddii isku mustawo ama isku darajo aysan ahayn markaasi farqi ayaa u dhexeeya guurka ma lagu soo yacni dari karaa inay dadku isku mustawi noqdaan amaba dad isku dhaqaale heerkooda uu iska agdhow yahay
سيداس مال اسكو دوران كرايا اسليد هدا دهان ماي مال اسكو دوران كرا انو سومالا هدا ناي وحنا لانا هورتا برغي وحوله من حيسين جيرن با سلامو وحولن جيرن خوله ما عود ددكو دا لونا معنيه قف في عنبل راسده قف كان خوله لي هي خوليسكو ما انفعين لكن سايكو انفعين مركا انو اسكو مينا دورن جيرن خوله سبنا دبين كستو وخ لبون بوني يولا يراهدو معناها واق بل العقب لي هي برو تاجري وحاس الى هي بتاجري لكن انو خوليسكو مينا دورن جيرن وخدي جيرتي انت انا يرو غرو اسكو جوجتين لا سيانين انا ولغيت ارق oo ay dhaqanto wiilahay u barakeeyo waxa dhici jirtay in gabadhu guursato qof iska miskiin ah waxa haysan oo ilaahay u barakeeyo markaas imka la buunbuunayay inuu xoolo isku meena guursan jiray isku meena in xir jiray oo macnahe ma jirin wax la oran jiray waxa la dhaafmay macnaa ninka qofkan haduu haysto iyo hadaan waxba haysan cidmi qiimeyn jiray macnaa wax inoo qiimeysan meenahay way sababtay taa dadka Soomaaliyeed iska xoolo dhaqatay haan dadka baadiyaha haan uma bay qiimeysnayn waxaan ajnabigii bil aadan kala buunbuunayaan wax u qiimeysan meenahay markaas kulli imkana inagu wadadeen iska haynaa aniga ila fiican macnaa waayahay een dadka Soomaalida bulsho ahaan waxa arkaysaa nin taajira oo gabar guursanaya aanu waxba baranin cilmina aan lahayn laga yaabo inaysan si qurux badnaynba marka waxa loo arkaa wax iska caadiya laakiin gabadhu marka ay guursanayso nin aan waxba baran aanan qurux badnayn yacni looma ogolaado inta badan waxaa ka timaada diidmo marka maxaa sababaya in gabadhii oo jaahilada aanan qurux badnayn la siiyo nin xoolo haysta oo hanti badan leh iyadina la leeyahay ha guursan nin aanan waxba baranin waxba kuuma anfacayo amaba aanan qurux badnayn maxay tahay farqiga u dhexeyn kara labadaas waxaa sababay ninkan isaga doortay gabadhan هذا كمان قصفي. إن كان هنتيلا عايش شرفت بدن لي. كورنا مسكين تحس قد دورته دو في سك دورته دو مركلا صلح بعد. لكن كورنا مركل جوار يرتاي غير كل شوك تايو قيمة سنت هاي ده دونا وحساب برينا صار السن. نفع بل دوني أنا أيضا قان مجاد كرتو معنا. مركا إيه الكذي والدين تحنا أنا وكم أنا قن عيننا. إن أنت هذا نين كاس رأيك هاي جالس مال رما. مركا تحس صوت كينيس. مركا سؤال ما هي كرو رجينا. إذن كان قبلو يعني nimankii iyagoona waxba baranin ween sida gabdhaha yani ka fiirinin inay qurux badan yihiin ama reer mansab leh soo jeedaan gabadha lagu ma dhaleeceyn karo waa iska wax caadi ah bulsho ahaan way guursan kartaa maxaa looga soo celiya eedaha markay gabdhaha guursadaan rag aan waxba baran hadaba taas waa weeyo aad ka tani kama jawaabi karo waxay uga soo noqdaan eedahaas ani kama jawaabi karo bal ka waran sidee u aragtaa raxmaan waa sax een way jiraan gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu badan had inay gabadha markay ay wax barato nin faqiira ama nin danyar ama aan shaqaysan ana ama aanan wax baran in aysan macnihi rabin ama aysan guursan een ninkana sidoo kale isagoo maxay ahayto waxaysta oo maasha Allah inuu gabar waxba aanan baran inuu kursado horta taas waxay ku kala duwan yihiin baa ku sheegaya marka hore hadda xagga wiilasha aan ku hormaro horta ninka ragga mar walba isagu wuxuu aaminsan yahay inuu mas'uuliyadda isagu ay saaran tahay ama waxa haysto ama yuusan haysan mar walba mas'uuliyadda isaga ay saaran tahay oo haddii ay caawinayso hadday wax haysato ma diidaayo laakiin haddayna wax haysan wuxuu ogyahay in aysan macnihii qasab ku ahayn in ay gabadha wax haysato marka sidaa darteed isaga mas'uuliyadda dusha u saaranaya qoftaana dooqiisi bay noqotay uu ka helay kumana xiraayo inay wax baratay iyo inay wax haysato toona laakiin gabadha dhankeeda hadda u joosano gabadha waxay isleedahay adigoo naag mutacallimada oo maanta wax soo barta ama wax haysta de gabdhaha qaar hadna aanan isku wada darin way jiraan qaar guursada oo macnaha qofka ay ka helaan hadii uu wax haysto iyo hadduuna haysanin aanan u fiirsan laakiin badankooda ma guursadaan taasna waxaa keenaysa dee ragga iyo dumarka waxa way horta dad isku level ma ahan dee ilaahay ba horta ma uusan simin marka gabadhan maadaama iyada qarash lagu soo bixiyay wax soo baratay manaag mutacallimada tahay ama naag shaqaysata ay tahay waxay daneynaysaa wax waxeeda wax ugu dara ama wax ay wax isku darsanaan
ee ma danaynayso qof macnihi aan waxba haysanina iyada kaabto ama bari intay kor u soo qaato hoosteeda ka baxay tiidaysa badanaa naaga Soomaaliyeed waxay ku xisaabtamaan ninkan hadda bari wax ka dhigtid tee uu ka hoos baxaya tee ragga Soomaalidana waa siday u badan yihiin marka runta sheegno adigoo maxay ahayto u soo dhibaatooday u soo rafaaday oo maxay ahayto baa bari toole u ka hoos baxaya marka sidaa darteed gabdhahaas waxaynan isugu u keergareynaynin in ay rag aan waxba haysan guursadaan waxyaabahaas oo kaleetaa ka mid a marka raggana dee waa mas-uuliyad ilaahay uu dusha ka saaray oo dee iyagu gabadha wax haystaa ma yeenaan haysan way ku qasban yihiin mar walba qofta ay ka heleen inay guursadaan waxtaraan macnihii korna u qaadaan bay jecel yihiin marka waa sidaa sasay ku kala duwan yihiin waay waa mahadsan tahay ninka wanaagsan waxa uu raadiyaa gabar fiican oo qiimo leh marka waxaa la isdhihi karaa gabdhaha maxaa qiimaha u yeela oo kor u qaada oo fiicnaysiiya haddii la dhaho dumar ahaan waa mahadsan tahay maasha allah gabadha marka ugu horeysa waxaa qiimo u yeelaayo horta waa diinteeda inay tahay qof diinteeda ku adadag diinteeda barata diinteeda ku dhaqanta inay tahay teeda kale inay tahay gabar dabeecad wanaagsan diinta markaan ku leeyahay gabadha diinteeda barata oo ku dhaqmaysa iyo gabadha kale marnaba isku dhaqan ma noqon karaan oo gabadhan diinteeda ku dhaqmaysaayo wax badan bay ka tegaysaa ka dunaal sulaysaa wax badanna way xeeranaysaa halka gabadha diinteeda aanan macnihi si fiican u baran waxyaabo badan ay qaribi karto waxaa kaleeto gabadha kor u qaadaa waxaa ka mid ah dabeecadeeda iyo sharafteeda inay tahay gabar sharafteeda ilaashanaysa mar walbaana maxay ahayta asturan marka wiil kasta wuxuu jecel yahay gabadha uu guursanayo in ay lahaato dabeecad wanaagsan ay tahay gabar asturan diinteedana taqaana gabdhahana sidoo kale way jecel yihiin ragga inay sidaas ahaadaan inkastoo gabdhaha maanta joogaan waxaas aynu u joojinaynin markii aarunta ka hadalno jeebkiisa ay macnihii eegayaan bal maxaa ugu jira marka sidaasaan dhihi karnaa in ay maxay ahayto ay ku dooranayo waa mahadsan tahay caashaan usoo laabanaya caasha mararka qaar waxaan maqalnaa raggu inay dhahaan ninka lacagta leh gabadha jacayl iyo farxad ma siin karo ma la isdhihi karaa arrintaasi waa arrin aan sax ahayn oo ninka lacagta leh jacayl iyo naxariisba waa laga heli karaa iyo inuu gabadha wanaajiyo intaba waa mahadsan tahay horta qofka bini aadantinimadiisa waxba kama bedesho qarash inuu haysto inaan haysan qofka bini aadanka bini aadantinimadiis iyo dadnimadiis ilaahay baa siiyey wuu la yaryo wuu la weeye kusoo barbaaray markaa ma laysa odhan karo waa dhici kartaa ninku inuu hamiyo badan leeyahay oo dumarka daba keena hadii jaraa dumarka dumarka way ka xanaan oo de adigu waxaas haddii gabadh kale lagaa daba keena kulli adigu waxaad u arkaysaa in lagu xumeeyey macnaha haddaad la doono waaba lagu wanaajiyay laakiin adiga macnihii kuma cunto mayso oo waxaasoonaysa ninkuu kula guursaday wuu ku xumeeyey masayr bay ku galaa marka waa laga yaabaa inay de waxyaaba ku diido oo waxaan farxad gelin gabadhu ay ku aragto laakiin lama odhan karo ninku hadduu lacag yeesho dhaqankiisa isbedelaya ama uu ku xumaanaya xaaskiisa iyo reerkiisa wax la odhan karo maaha qofka sidiisaba waxaa soo bilowda tarbiyad iyo asaasiyaad laga soo siiyo guriga markuu weynaadana waxa uu sameeyaa waddadii markaa isaga uu jecel yahay amaba taajir ha noqdo amaba ha iska daayo marka qofka haddiiba hantii uu leeyahay dabeecadihiisii akhlaaqiyaadkii la siiyey lacagtaasu waxba kama bedeli karto ma la isdhihi karaa mase waxaan dhihi karnaa ninku mar haddii uu qofka haysto hantii uu lacag leeyahay waxaa ku badanaya kibirka iyo islaweynida wax dhici kara weeyaan dadka horta waxaa fiican qof dad wanaagsan inay jiraan laakiin wax dhici kara weeyaan qofka markuu qarashaysta xitaa wuxuu danaynaya macnihi inaanu isagu waxba waayi doonin oo aanu macnihi dumar waayi doonin oo wax walba ay u fududaan doonaan uu danayn karaa oo qofka raygiisa uu kusoo dhacaysaa adigu waxba kuu fududaanaya aduu lacag badaysta qof kusoo odhan karaa laakiin anigu waxaan aaminsanaya qofka dadnimadiisina waxba iska bedeli karin ninka markuu lacag leeyahay inta aan la ogaanba inuu hantii la yahay maxaa astaamo la isdhihi karaa waa lagu garan karaa
qofka markuu u soo marayo waa marxalad dhisid ah waa noloshiisiyo bilow ah qofka ma la isdhihi karaa dhalinyaranimada iyadaaba hantida waata maadaama qofku markuu korayaba uu sii yeelanayo hal abuur iyo caqli iyo inuu dhaqaale sameeyo inuu dadaalo marka ugu dambeysana uu kusoo dhici doono da'di weynaanta iyo isagiyo hanti yeelayo isku yimaada marka ma la isdhihi karaa dhalinyaranimada laftigeedaba iyadaa wadata hantida waa mahadsan tahay horta dhalinyarada isku wada mid maaha waxaa arkaysaa horta soomaalideennana dee waa ugumaba sii jiraanba run ahaantii marka soomaalideenna ahaan loo eego qofka dhalinyarada ahaa inta ugu badan iskuma taxaluujiyo siduu hanti iyo wax ku heli lahaa markii uu maxay ahayd xoogaa adigu soo weynaado damco inuu yacni inuu qof guursado kale ama markaas intuu gabar hoos hoos meelaha u guursado laga yaabay inuu dadaal sameeyo wax sameysina laakiin markuu maxay ahayto intuu dhalinyar yahay gurga hooyadii uu joogo horta ismaba taxaluujiyaan dhalinyarada soomaalida inta ugu badan dhalinyaraduna dee waxaa weeye qofka markii uu dhalinyar yahay way wanaagsan tahay inuu tacab badan sameeyo uu howl badan sameeyo uu markii uu weynaado wixii uu ku nasan lahaa inuu sii sameeyo way fiicnaan lahayd inkastoo hadda maanta dee waddankeena dhalinyarada joogta waxba saasa ay samayn karin ama aysan samaynin haddana dhalinyaradu juhdi badan ma bixiyaan sida aniga aan u arko marka sidaas darteed dee dhalinyaradu maadaama juhdi badan aysan bixinaynin hadday juhdi badan bixinayaan dee waddanka horta laga dhex arki lahaa oo laga fahmi lahaa juhdiga hadda ugu badan ay bixiyaana waxay tahay bajaajas ay magaalada macnaha kula dhex ordaayaan mooyaane juhdi kale horta ma bixiyaan inkastaan isleenahay haddana dee waddankiiyaabaan u samaysnayn dee mid wax laga dhex samayn karo marka sidaa darteed wax samaysiga yaraan iyo weynaan toona ma laha qof walbaa wax samaysan kara qofka laakiin waxay ku qurux badan tahay intuu dhalinyar yahay inuu wax samaysto gabdhaha waxaa idin taalla eed culus oo raggan iga timaada inta badanna siyaabo kala duwan ayaa isaga difaacda laakiin eeddaas iskama harto inkastoo aan isleenahay weli sidii la rabay iskagamaydaan difaac raggu waxay inigu eedeeyaan keliya inaad raadisaan nin dhaqaala haysta oo aad ka jeceshihiin xitaa haddii aad nin jeceshihiin aad heshaan mid kaloo dhaqaalo leh aad tanaasul samaynaysaan waqti dheer ayay idin daba socotaa maxaa su-aashaas iskaga difaacaysaan oo aad maanta haysaan waad mahadsan tahay horta maamaha soomaaliyeed ayaa waxay ahayd nafi meel oroon raacday dee ani ma samaynin maamahdaas maxaa la yiraahdaa haddii gabadha ay nin ku raacayso hanti imise dumara aanan rag hanti leh rag hanti aanan lahayn guursaday oo maalintii ay hanti heleen raggaas ilaahay tuujid u bixiyeena dee banaan cad ku soo dhacay iyadoo intaas usoo dhibaatoonaysa owlaad usoo dhashay iyadoo intaas gurigiisa usoo dhaqaysa intaas usoo joogtay maalinkuu ilaahay wax siiyey imisaa ka hoos baxday gabadhii intaa gurguuso asagoona qancinin asagoona maxay ahayto dhibaatadii shalay aanan ilaawsiinin imisaa maxay ahayto naaga kala guursaday eedda keliga iyaga maaha iyaguna way nala qabaano annaguna taasaan mar walba ku eedaynaa iyaguna taas weli iskama aysan reebinoo ilaayo imika way daba socotaa waxaan aragnaa gabdho badanoo dhahaya ninka kuma dooran lahayn dhaqaalaha kalgacayl iyo naxariisaan ku dooran lahaa iyo waxyaaba noocaasa laakiin markaad aragtid rag badan oo hadlaya ay leeyihiin gabar ayaa igaga tagtay dhaqaalo iyo qaar kaloo dhahayaba maanan la kulmin laakiin ma raba inay igu dhacdo oo dumarku waxay raacaan dhaqaalaha sidaas darteeda dumarka ilaa aan dhaqaale helo ma raba inaa howlahooda galo
والله هرت أنا وحامد هي لهابا رجع ويرك مرحتو يعني ربعين وقوس يقلاه له أما ورير يشو يسقون دقالة سمينين با إن وهاويستوى كبر ما بقى هم با بيكوس نولش لغوش يجايو وحي قصة ليسن تهوى دقالة سواء حبانت ما إن دقالة هسيدي الصبح هرت نولش وقرحيا سكس تي لبض قف أي إسكوت عدنين هدي أنا دقالة إسكو هاي سنين تي تعال كولا أمر رير كولا وحسي كرا يماهن أنا وآمس سنة هاي سواء حبانت ما إن دقالها وحو قرحيان ولا شقوي سكا ما أنت نك هذا هدي أديكا باهي ذا دقون بوحين كرين وح والبعض وباهن تهاي ونقول لما يستري كرين وقذ ذا حتى ونضب كوشيد كنا أما وحبنا وكو قاد كنا أنت صار على ذو حتى هذا اللي بقى ونسم قاطه تعال كين وح سيجي راي ما أهمرون بس كل شيء هنا هذا مسبين تعال كهدي أنا دقال له هاي السنين وح سيجي راي ما ويلش أنا وحين أنا نقول نو أذينين كبدها نما كده قالها له بين نقرع عن daqaalaha dumarka oo kaliya tama jecel marka runta laga hadlayo rag laftigooda idinkoo maanta isla qadaayo isla qoodaaya haduu arko naag daqaal leh wuu ka raacayaa boqolaal baan aniga arkay marka kaliyaga maaha waxna lagu eedeenayo dumar hadaan ah oo la leeyahay daqaalaha dumar ku raacaan imisa raga daqaalaha uga tagtay naagti jecelay tusaale ahaan haday danta dhamaato qoyskii oo isla degan markaas oo daqaal yar timaado ما هي وريرك سو كاباي اما لبدا انا بو ان ود خيرانينا سداس كوما كلا تاغينا انا غو دقال الان بيكوز دقالها وا واخ لا سمين كرو اديق وا نوشاي مسخخدادي اقلي غاغينا وي جوغان لحاد كاغينا وا ليدا مركا ما هان دقال واخ لي سغا تاغو اي وا واخ لا سمين كرا اني وا امسنahay قولي واي عشان اسو لابتو عاشا مركان دنتا اي كا هادلو ددكو بادينا waxay dhahan danaha waxay ku jirtaa dhaqaalaha miya la is oran karin dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda iyo wax waliba qofka qurxiyo diin ahaan hadii loo dhaho iyo hadii dhaqan ahaan loo dhahaba danti way kamid noqon kartaa oo danti way ku hoos jirtaa laftirkeeda ma la isdhihi karaa oo la isdhihi karaa way sababtay tahay horta dumarkeenu maasha Allah aad bay u dadaalaan anigu aragtay hansaan arko way sababtay tahay gabadhu wax laga yaabaa inay reerkeeda dhexda u xirato reer kasta oo dhisano meel degan farxad kuma dhisnay wuxuu ku dhisanyahay samir iyo tanaasul oo macnihii kulli qofka bini aadankii wixii u rabay ma wada heli karin haddaad dhaqaalaysta haddaad haysan waa isku mid sa doonis ma wada heli kartid qofka inuu dhaqaalaystana waxa kaaga muhiimsan qofku dhaqaalaysa wuxuu kaa siiyun ba ka raacay awey ragga kugu taajirsan aad gursatid waxba ku qaban waayo markaas kulli badan hadal qoys dhisan aragto waa tanaasul ku dhisan yahay ee kuma dhisnayn wax walba haysto oo farxadiisa isugu dhameystiran tahay badan aan dumarka u soo tanaasulaa qoysaska waxa laga yaabaa gabadhu hadday hooyo tahay wax kasta inay u soo tanaasusho ceeb kasta ay og tahay inay asturto in adkaysi fara badan ay muujiso laakiin ninka waxa ku soo hagaagaya waa mas-uuliyaddu reerka mas-uulka noqday mas-uuliyaddii boqolkii konton baa laga soo baxaya laga yaaba kota kan la kama soo baxayaan sida la rabay kuma soo baxayaan waxaa jira qoysku inuu marxalado kala duwan soo marayo waqti farxad iyo barwaaqo la qaybsanayo nolosha ay heer sare tahay laga yaabo waqti duruufana inay ka sii dambeynayso hadiiba aysan reerku duruufta u soo hormarin haddaba marka ay reerku u soo hormarto waqtiga barwaaqada iyo baraaraha hadii ay soo wajahdo nolol taas ka duwan oo bilcaxkeeda ah sidee ayaa loo baahidaasi hore oo baraarahaasi loo kaydin karaa oo looga dhigi karaa dhigaal dambe oo beri lagu baxsado horta waxaan waa adduunyo maantii beri isku mid maa wixii ilaahay ku qadarad marisa adigu awooddaada wax ku salaysan malahan qofna ma jecla inay noloshiisu hoos noqoto
أما الصغير هذا ما كبير هذا قفل لك تشعلي نوش زين هاي نقطة هنا هرمت هنا إن معجاري ما شاء الله لكن هدي له كو قدر واد مرسان ولا شيء تحكى هذا تو بس ريت شو تو بس يتيس هاي السبب هم مركا أتكيس ولا هيك بهيد أنا معني قويس كا هذا وحكي يشد وقت كيس بدل كيسة لا ما بعرف أتكيس ولا هيك بهيد حالك استوك سوي هذا معني هي قف لا شان قاعد كرا هذا تو قويس كو حولي هاي بارتوين كلا دون أو فربضا مسؤوليات iyo culaysadka ugu weyn ya qoyska ku dhaca ayaa isleedahay oo dhabarka u dhigto mar waliba uu hayaa korna uu sida wana ugu dulqaadan yahay ragga iyo dumarka harta ragena ma sha Allah in qeyr la siiyo ana oo ma amal dhaheen rag Soomaaliyeed in run ahaanti in yar mooyaane inta badan qoyska macnaheedu waxa dhabarka u dhigto mas'uuliyadda inta badan ay tusha saaran tahay waa ragena een markii laga waayo dhankiisana tii waa hooyada waxa u dhiganeyso laakiin waa hadii laga waayo inta badan ani waxa aaminsanahay tii laga ma waayo ragga Soomaaliyeed inkastoo ragga hadda jooga aad moodaysaa inay mas'uuliyadooda ka yar gaabiyeen een marka sida tirteed ragee mar walba mas'uuliyadda waxa tusha saarta waa aabaha aabaha qoyska weeyaan ilaahi baana tusha ka saaratay maamina anaga tusha ka saaray marka maadaama iyaga ilaahi u tusha ka saaray taa iyaguna waxay noqdeen dad qaata waqtigan markaan eegno markaan majority minority u kala saarno qoysaska badina culayska uu saaran yahay ayaa la isdhihi karaa wallahi waqtigan horta hadda aan joogno boqolkiiba lixdan hooyadu tusha ka saaray taasna waxa keenaysa shaqo la'aanta wadanka ka jirto waayo ragga iyo dumarka ay isku wax ma qaban karaan shaqadii ragga ay qaban lahaayeen baa wadankeena ku yar marka sidaa darteed hooyooyinka mas'uuliyadda inta badan dee dhabarka u dhigtayo waxa reer walba markaad eegtid hal iyo laba qoys mooyaane inta ugu badan tobanka qoys aduu laba reer baa laga yaabaa inuu aabaha mas'uuliyadda tusha u saaran tahay sideeda kalena hooyo ay tusha ku wadato marka taasna waxa keeni karta dee wacyiga wadankeena ka jira oo shaqo la'aanta ragga xag shaqo la'aanta oo ragga sidaa darteed mas'uuliyadooda ay u hooseysaa baan isleenaa in Soomaaliya waxaa ka jirta shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo baahsan sidaas ay tahay raggu aad bay u dadaalaan waxayna kaafiyaan nolol badan oo qoyska ah maxaa diidaya inay gabadha nin waliba ninkeeda mar waliba gabar kasta oo reer leh ay dhaxda u xirato sidii ay ninkeeda ku garab istaagi lahayd masaladaas ma la isdhihi karaa waa masale ka maqan boqolkiiba sideetan gabdhaha Soomaaliyeed maya la isma dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waa kuwa raggooda garab taagan umana banayso booska uma cidlayso wax allaaliya waxay ka caawin kartana tii way isku daydaa inay ka caawiso marka dee gabdhaha qaar mooyaane kuwaasna waxaan isdhihi karnaa dee markaad maanta dhashid marna umul tahay marna ilmo yaryar haysa mar in koris ilmihii kaaga baahan yihiin gurigii waxay ahayd adigu ku baahan yahay dee wixii guriga ahoo ninkaaga moralkiisa iyo nadaafadiisa iyo waxaas dee inaad ka dhistid mooyaane ta qof banaan u bixi kara ma tihid because kuwana tarbiyad iyo waxay kaaga baahan yihiin abaabin iyo maxaa la yiraahdaa daryeel oo dibadii ugama bixi karaysid marka sidaa darteed haddana ma idleeyaan raggooda mar walba way garab taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta waxaa laga yaabaa inuu isaga xanuunsado guriga soo jiifsado ama uu shaqo la'aan ku dhacdo dhaxda xiranaysaa oo dee iyadana ma dhahaysateen ninka waa kan soo xarooday adna iska dhinac jiifso way ordaysaa waxay bilaabaysaa inay orodo ee qoyska macnihii soo kaabto doonashada marka laga hadlayo doonashada baryahan dambe waxaan aragnaa gabdho dhahaya in waxaan rabnaa inaan la sheer garayno nolosha bar iyo bar u kala qaybsano inkastoo taasu diinta aysan meelna ka soo gelin dadku inay iscaawiyaanna ay bannaan tahay bal arrinka doonashada mar waliba ma la isdhihi karaa waaba muhiim inay gabadha iyo ninka wax isu keenaan kadibna la isku guursado anaga u fiirinayna duruufaha ka jira dalka duruufaha ka jira dalka anaga u fiirinayna horta haddii uu awoodo isaga ha
هدي و نينكا أودو إن أودي معنيه كبدي دونان كرو ومحايا هاتو وحي ربطانا أصامين كرو دي قصب ماهن إن كبدا أي وحكو درسطو كبدا وحي ذا إيادا إسكالة إن محالي راهدا إساقنا وحي سا إساقا إسكالة لكن إنتا أوغو بادان وحالك ربا رجع إن أي كبدها إياك وتنتان مسؤولية وذا قادان تحسن إلهي باتوشا كساري ما حو ما هدي أي لبضة وح إسكت درسنا يعني أي رالي السكينهين تحسي وعادي أدين تون ما ديدين هتان ما أنت عني جو حشتو سجن أو وحشتو ومعني وحبورا أوسن هيسن ضروري وي مركز إن عن إسكت درسنا ومحي سيداس عن رير كيني كوة درسنا لكن هدي أو إسجا oo maxay ahayd wax haysto oo awooday inuu aniga isoo doono oo awooday inuu maxay ahayto reerkeenii noo dhisi karo de markaas aniga qasab igu ma aha in aan isaga wax ku darsado haduu isagu haysanina waan aniga aan hayna waxaan ku qasbanahay si qofkan aniga aan rabo oo u baahanahay inaan qoys wada dhisano in aan markaas aniga hadii aan waxayo aan aniga بحيو او اساقا عن سيو مركز او حيهات آن اراهد دي مادام عديق آدم واح بحيسن دي انا هاي هو ايو صوتون وان ديه كرا مركان كسوتك نو اني قبادو نينكا عن قبان ايسو بلشا احان يدخان احان دين هاتي يوكا ايقنو مالا اسليه كرا قبادو سيدا اني ساميسو كومو صوب بحيسو واعرين دعاية دولا اسكفافي انا غو مسلمة اسكب داي دي maxay ahayto horta islaamka ma uu sareebin in wax la isku darsado ama gabadha ay wiirka wax siiso ma uu sareebin mana uu samdiidin maxay ahayto dacaayadna dee maba noqon karta inkastoo soomaalidu ay dacaayad ka dhigto dacaayadna maba noqon karto danto ceeb maaha wax isku darsashaduna dee ceeb maaha ma keento horta ma xadhihi karna annaga ilmaan xakamaynayna oo waxaan noqonaynaa dad diinta ka soo horjeesay inkastoo diinta islaamka laftigeeda aysan macnihii qabin inaad ilmo intaas isku daba dhasho iska daba dhasho iyadii baaba ku dhahaysaba laba sano waa inaad ilmaha kala korisaa laba sano markaa kala korinaysid macnaheeda waxaa weeye labada sano ilmaha marka naaska caana fiican uu ka cabo ilmaha caanaha naaska laba sano cabe iyo ilmaha afartanka hooyadii uurka ku qaatay isku aqli iyo isku maskax iyo isku garaad midna ma noqonayaan marka aniga waxaan raayi ahaan aan dhihi lahaa haddii xitaa haweeneyda uu ninkeeda uu jecel yahay inay ubad badan u dhasho dee inuu ku daryeelo ku ogaado uusan uga tegin uu la koriyo inuu isku dayo hadduu beri ka tagi doonana uu gabadhaan hami weyn u haynina yaa inuusan de ilmaha ku badin waxaa kale ay kala tegistu maaha inaad qofkan isku xuntin inaad isku wanaagsantihin qofka dadka ugu jeceshaa kala tegi kartaan aan kuu sheego mid nin baa tan kuu guursanaya waxaa laga yaabaa inuusan haysan anihii wax qarashaada adiga uu kaa faa'iideysanayo jecel aad adigu jeceshahay laakiin isagu kuma jecla ha wax dhici kara weyaan laakiin aniga lamaaha badanaa reer meel degan oo dhisan oo dhaqmaya inay dan kale ay wataan se macnaheeda suurtagala laakiin markan uu qoyskii burbura qadarkani dhaco sidii loo dadaal lahaa meesha loo baahan yahay ilmahan loo daryeeli lahaa ilmahan dee sidee loo daryeeli karaa bay kula tahay markuu adiga ninkii intuu ilmihii intuu kaa dhaldhalay sagaal ama sideed ama toban uu kaaga tegay uu adiga kaaga dhaqaaqo sidee u korin kartaa bay kula tahay adigu ilmaha aaboodan ka tagan waa qulma macnihii kiradooda masaaribtooda caafimaadkooda inkoo waxay way ka tagaan ragga soomaaliyeed oo maalintuu adiga ku furaa ilmihiisana uga dambeysa qasab ilmuhu dayanyama dib dambe kuuma soo eegaayo gabadhi uma wada awoodi karta inay suuqa uga soo shaqayso inay dugsigii geyso inay gurigii ka daryeesho uma wada awoodi karta dee si kasta u dadaasho ma awoodi karto haddana wallaahi way jiraan hooyooyin mas-uuliyaddaas intay dusha u dhigtaan oo maanta alxamdulilah meel fiican intay u gaareen iyaga ee ku nasanayso laakiin anigu mar walba waxaan dhihi lahaa ragga soomaaliyeed gabdhahayaana lagu dayicin
وبتك أو هلوجو أو هذا هلوجو طريقه حتى سي كلا تكتان حتى وحول بو إذن دحمرة المها حتى يعني أو كل هي عقدين أو هلا جوجي المها هي حاس كلا إسلا فري آه وي إسلا فري المها سكر أنا بكم مسؤول أنا كانوا إنه ده كبر ده رعي حالات كلا واي لكن رجس ما مالسي أم سي وي كبر نوا كلا تكتان وخلا نماتين عادي آه وحلاقي أنا دي بارك بنيجي لكن دريل كيس على سواه استا سيلو دريل لو كرن لو حلو بر لها هير لو قرسين لها المها ما يرقى وحان كله يعني عن لي هاي قبدا هدي أفرتان أبتكينا كور حيا أو كتر يلو كو أغادا سي أبتكنا أي معنيه مسقح ضوضة وكرتو ما أدي أتكلا تكتان حتى واد حريرين يسال ما غابو مورال بو كهيلي مركا حريرين يا مركا دان حريرين اسكو مورال كو مكور آي إلمي حتى تنتان كلا تجا لكن المها مورال كيس إلى لي حريري مرون با مرك سيدا ساني وده لها ما بحسنتا هاي محا أذي كان كو بطن بعي فرينا باقي أد أدري سيد خويسس كي يرجع سومالي ولا أنا هلا جدال بون الله وح كلا قدر كرامي شرا هلا جدال رجع سومالي نرا خير سيه وتوه بجدال لكن تاني كسي بدي أنا المهودة أمك المها سوق حنو بدن دي لقيت جاي هذي يعني المهودة أنا كتير ما كلا تعمل إن شاء الله هاگاک داوودی یال انتسیان کس و جبهگبین نه برامش کدومی ده هواین که رحمه ی عاش ایا ایگل خیب خالتی آنی گوش رای ایدی لس عزیزی نه عبد عزیز ایا کامیرا ده اینو چوگی لمان ته نویس کد و بنه بدگلیو کنی و پریمیر ولد لعاب و در صاحب کجا و قاعده ی جمال کستا کو به حبیلش و در هانا لگاگ صادر میل ولپا کم عملو اکان کجا ی کار کجا پریمیر پانک لس و دگمانتا آکو ماره کن هرمره نلا شاده نقاله. Premier Wallet.